carwadan iyo baalbeeriga la mataanka ayaa waxaa maalgelin ku sameeyey ladan jaamac iyo xasan iimaan. Furitaanka rutan ganacsi oo laga heli karo alaabooyin kala duwan iyo timajaraha casriga ayaa waxaa ka qayb galay qaybaha kala duwan ee bulshada sida wasiiro, odayaal, dhalinyaro, haween, ganacsato, madaxda ururada haweenka iyo waxgarad kale. Gudoomiyaha ururka haweenka qaranka Soomaaliya Batuule Sheekh Axmed Gaballe, xildhibaan iyo wasiir hore Aamina Maxamed Mursal iyo xildhibaan Saare Cabduqaadir ayaa si wada jira xariga uga jira carwada iyo timajaraha xagga ragga ah oo lagu magacaabo ladan sigareed. Qaar ka mid ah haweenka ka qaybgala munaasabada furitaanka ayaa bilaabay wax ka iibsasho iyo indhaindhayn agabka kala duwan ee halkaa lagu amaagay. waxaa goobta hadalo kala duwan oo ku aadan hambalyo iyo soo dhaweyn ka soo jeediyey haweenkii munaasabada furitaan ka qaybgalay, kuwaasoo aragtidooda ku soo bandhigay sidaani. bismillaahi raxmaani raxiim. waxaa maanta sharaf noo ah haddii aan nahay ururka haweenka qaranka, xildhibaanada qaranka, iyo marti sharafta in maanta xariga aan ka goyno carwada ladan sikred oo ah fikrad ka soo maaxatay gabdhaha Soomaaliyeed, waana qayb ka mid ah horumarka ay haweenka Soomaaliyeed ku tallaabsanayaan. sidaan ognahay haweenku waxay qayb lixaadle uga jiraan ganacsiga dalka. sidaas ayaana keentay in maalinba maalinta ka dambaysa ay horumarka gaaraan ee ganacsiga dalka gabdhaha dibadda jooga iyo kuwa gudaha jooga. ladan waa gabar yar oo ilmaha ururka haweenka qaranka Soomaaliyeed ka mid ah. waxaa dhashay gudoomiye ku-xigeenka ururka ahan ahaydna wasiiraddii hore ee haweenka iyo xildhibaan qaran intaba ahayd Aamina Maxamed Mursal, oo halganka haweenka Soomaaliyeed kaalin taariikh ah kaga jirta, haddana u taagan dhibaato badanna dalka ku soo gaartay. gabadheeda ladan jaamac ayaa iskale dukaanka oo ku nool dalka Ingiriiska, waxayna maalgashi ku samaysatay waddanka iyadoo dalka ka maqan si ay ugu soo guurto oo ilmaheeda ugu korsato. waxaan leenahay ladan hambalyo hooyadaada qaaliga ah oo ku hagaajisay businesskaana. waxaan leenahay hambalyo Aamino, annaga oo dhanna dukaanku wuxuu ku dhow yahay taallada taariikhiga ee Xaawataako iyo xarunta ururka haweenka qaranka Soomaaliyeed, wuxuuna insha allahu tacaala ay u gudbi doonaa. hadda waa carwo, carwadaas warshaday u sii gudbi doontaa haddii Ilaahay raalli ka noqdo. maalgashiga ay ladan ku samaysa dalkeeda hooyana waxaan leenahay hambalyo. gabdhaha Soomaaliyeed oo dhan oo maalgashiga dalka ku sameeya waxaan leenahay hambalyo. waxaan aad iyo aad ugu faraxsanahay oon u hambalyeynayaa walaasheen Aamino iyo gudoomiyaha ururka haweenka qaranka Soomaaliyeed Batuulo Sheekh oo igu casumay ama igu martiqaaday inaan kala soo qayb galo farxaddan ay gaadheen gabdhaha Soomaaliyeed ee iyagu u yihiin hormuudka run ahaantii. oo awrka waxaa la yiraahdaa hoggaanka kan ugu horeeya ayuu higsadaa awrta marka la isku xidhiidhinayo. marka awrka dambe, awrka hore saanqaadkiisuu leeyahay baa la yiraahdaa. gabadhaas la dhalay ay dhaleen gabdhaha ururka haweenka qaranka Soomaaliyeed, maanta waxa ay samaysay wax lagu dayan karo run ahaantii, oo aan rabno gabdhaha da'deeda ah inay ku daydaan iyadana waxa ay ku dayatay maamooyinkeed oo ka horreeyey. marka waxaan leeyahay meeshii ay joogtidba, ama Ingiriis joog, ama Mareykan joog, ama Soomaaliya joog, waxa weeyaan inaad wax ka qabsato oo aad noloshaada horumariso oo aad gacantaada maasho wax ka wanaagsan diinteenna nafaraysa, oo waxaa nafaraya dhaqankeenna inaan wax qabsano. marka gabdhaha Soomaaliyeed maanta waxaan leeyahay waa guul u soo hoyatay oo ay horseed u yihiin gabdhaha ururka qaranka Soomaaliyeed. aad iyo aad ayaan idinku hambalyeynayaa walaalayaal. waan idin daba joognaa, waan idin garab joognaa, waan wada socon doonaa, waan wada shaqayn doonaa. hambalyo, hambalyo mar labaad iyo mar saddexaad. waxaa sharafi ah maanta mataqaana inay geeska iga taagan tahay gudoomiyaha ururka haweenka qaranka Soomaaliyeed iyo wasiiradeena Saare Cabduqaadir, xildhibaan Saare Cabduqaadir, iyo gabdhaha ururka haweenka qaranka Soomaaliyeed. runtii aad iyo aad ayaan u faraxsanahay, aad iyo aad ayaan uga mahadnaqayaa gabdhaha ururka haweenka qaranka Soomaaliyeed, gaar ahaan aad iyo aad ayaan uga mahadnaqayaa taageerada mar walba mataqaana ay u daba joogaan gabdhaha oo mataqaana dhaqdhaqaaq ka sameynayo oo ka soo farcamay ururka haweenka qaranka, because gudoomiyaha ururka haweenka qaranka Soomaaliyeed
مرول متقانا قبلها سومالي يدوحي كوكوا بسهال قبسو ايطاهي والودن كان لنا ودن كان مالقش هالقشتو مركل لدن هوي معان آدي آدم كوكو فرحسان هاي آدي آدم هبيو هاي رنتي متقانا قوشان مانتا آدم متقانا إيشاي إيو إي رنتا مانتا كسميسي بقدشو تاريخ لأي شيء جيسا مركل لدن هوي وحان كوليا هاي كسو دو أوروك هوين كقرنكا وحانا يدكينا بدلي لها كاريتا أوفر دي أغو أذي أيام كوفر دي ولكم ودن كاقي أذي عرطة دي بغسان نقو وحان كلا ربعالك أنا كحسو وحان فرنا متغانا أفرو سيكرت أفرو سيكرت واتي بجاري كلمة أفرو أيا وحان ربع عالم كينا متغانا ما انتو موجيو ها أفرو والي قانا وحان لي جري أفرو ون أفرو ون أي كسو جد عرودان متغانا فاميلا أفرو ون أيا إسكالي بكوس أنا دلي ويلكي أيا إسكالي حسن إيمان حسين الله يقان أفرو ون marka waxaan leeyahay dhalinyarada Soomaaliyeed iyo mataqaana ee qurb joogta iyo mataqaana ku dalka jooganba ku soo dhawaada arwo afro 11 secret marka balanteena waa balanteena waa afro secret 11 secret alhamdulillah rabbil alamin waxaan mahad gaar ah u celinayaa gudoomiyaha ururka haweenka qaranka marwo batoole shaq ahmed gabale iyo gudoomka xigeenka aamina maxamed mursan horta qodayasha macaan ay leedahay maama aamino in gabdhahanaga horta dhiri galin badan bay horta noo sameysay in hadda waxaan rabnaa inaan gabdhahanaga carwooyin iyo tukaamooyin waaweyn inaan u furno maadaama ay bilowday kama daba harayno maadaama ay gabadheedu u bilowday inay carwo u furto oo magaceeda ku qorto laadan zikrad ay dhaado annagana waxaan furaynaa carwooyin aad u fara badan haddana ururka haweenka gabdhahanaga waxaan rabnaa gabdheen sida laan loogu furay idinkana waa nagu furaynaa welcome welcome ku soo dhawaada maanta waa farxad weyn waa maalin weyn waxaan taaganahay carwadii secret one oo ay maaragtay aamino gabadheedii ay furtay waa mahadsan tahay maamu waxaan leenaa soo dhawow wadanku waa wadankaagii waa horumar buu u baahan yahay adinkuu nii baahan yahay annagu noo baahan yahay waxaan leeyahay hambalyo hambalyo carwada waxa waaye carwo caalamiya runtii oo businessyo kala duwan iskuugu jirto sida udgoonta dharka dumarka ragga kabaha gabdhaha boorsooyinka wax ka maqan ma jiraan carwada waxa waaye aniga business oo waxaan ahay ururka haweenka qaranka agaasimaha xiriirka gobollada degmooyinkana waan ahay business waan uga horeeyey laakiin waxaan maaragtay carwadan ay cajiib ku dhigtay inaysan waxba ka maqneyn udgoonka aad u carafta badan sida qadareynka uunsiga runtii waxaan ku ammaanayaa cadarada aan runtii aan weli aan waddanka soo gaarin ay soo gaarsiisay barafuunada ragga oo boos waxaan heli jirnaa annaga iyadoo sugunta ah laakiin boos birima ah oo $120 aan uga soo gadan jirnay ee laboorada in maanta halkan lagu haayo in maanta dhar kala duwan oon weli waddanka aan soo gaarin inay halkan keento ladan aaday ugu mahadsan tahay waxaan leenahay maamu soo dhawow carwooyinkeennaba adiga maaragtay ii sheegaad maaragtay maxay ahayd toola shiday adiga maaragtay ka hormarsan maanta anagu waxa waaye waddankeenna waa waddan caalami ah waa waddan lagu shaqaysan karo waa waddan nabad ah waxaa gabdhaha soomaaliyeedna waxaa lagu yaqaanaa inay shaqada aad iyo aad ay ugu firfircoon yihiin marka soo waxaan ku iraada soo dhawow hambalyo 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 dhanka kale tama jiraha kulamaansan ee mataanka lah ayaa hawshiisu si habsamay u socotaa waxaana ka hadla odayaal iyo dhalinyaro halkaasi ku sugnaa waxaan maanta hambalyo u diraynaa dhalinyarada soomaaliyeed timujara la soo dhaweeyey iben magaaladay tagaayeen hadda degmada boondheera buu furay xaafadan maasha allah hambalyo afro secret afro one ay kasoo jeedaa oo geeska africa dhalinyarada waxaan u hambalyeynayaa ina meel walba imaadaan oo kasoo qayb qaataan timujara ay nooc fashion v i b wagaas khiyaartii horena waa joogaan oo hadda soo shaab baxay si wax u jarinooyin fiiriyo tiko maasha allah mid yooyo jarinooya mid v i b yo jarinooya midba tabartiisi taagtiisi waa timujaraha saytow oo inta laku furi san aragaasan waajibaadka lan furi may ataa casrigu insha allahu tacaala nabada oo muqdisho ka dhiyaas iyo ka mid ata gacmo furan allaha siin ka dhawaaye ilaahay idinjey idinkaan an hayna way siin sheeganaa inay waddankana aadi ay dhibaato kale an jirna gacmo furan allaha siin ka dhawaaye waa billaahi tow waxaa maanta farxad weyn noo ah inaan furno customer baabiiraha macnaha casriga ah taasaan rabnaa inaan sheegno midda labaad
bulshooyinka Soomaaliyeed waxaan leenahay ahlo wasaal ku soo dhawaada gacmo furan iyo macaamil wanaagsan iyo asaar munaasaba deegaanka wax badan bay u faa'iideysan kara maadaama macnaha casri uu yahay qaababka shaqo wanaagsan oo gacmo furan idigu soo dhawaynay way joogan macnaha waan soo dhawaynayna furutaanka carwada ladan iyo tamajiraha kulamaasa ayaa inta badan haweenku u arkaan inay tahay guul iyo horumar dumarku ay ku tallaabsadeen carwada iyo tamajiraha mataanka laha ayaa ah mid noocyada uu ku cusub yahay dalka waxaan hirgelisa oo maalgelin ku samaysatay gabar lagu magacaabo ladan jaama taasi oo ku nool dalka Britain ama boqortooyada UK Muuse Maxamuud Ciise Muqdisho Filmis magaalada Muqdisho